علي جيته oo waagii dambe siyaasadiisu ay la gashay isirka jareer naceebka waxa uu yiri madaxweyne habarshiis dil asigoo madaxweynaha jamhuuriyadda la hadlayay markaa wuxuu cadeynayay gacanta madaxweynaha iyo gacanta Hiiraan in ay gacan kala u dhaxayso gacantaasi ayuu lahaa habarshiis dil inkastoo hadda barihii dambe uu ku soo arooray jareer naceeb iyo jareera intana ku fuulay iyo jareera intana ku fuulay nin dhano siyaasi ah inuu waxaas sheegana aysan ahayn oo gudoomiyana ah oo mas'uulna ah inuu ka xishooda ay ahayd waxaan rabnaa mudan madaxweyne waxaan ka codsanaynaa oo aan rabnaa waxa ku soo doortay odayaal dhaqan xildhibaanna ku soo doortay waan ognahay laakiin xildhibaanadaas asalkooda waxay ka yimaadeen odayaal dhaqan soo doortay mudan madaxweyne sida odayaal dhaqankaas ay ku soo doorteen odayaal dhaqankii shal ku soo doortay maantana waa ay ku baahan yihiin gacan saddexaadna dhexdeena idin gelin odayaasha dhaqanka la fariiso dhaqankiisa ayuu dalku yahay dadna dhaqankiisa ayuu dadku yahay mudana madaxweyne gacmaha saddexaad ee adiga iyo dhaqankaaga iyo dadkaaga shacabkaaga Soomaaliyeed gacanta saddexaad oo idin dhaxayso mudana madaxweyne dadka aad u wakiilanaysid ama shacabka xaqiisa aad u diraysid ama maxuu ahaay dhaqanka xaqiisa aad u diraysid mudana madaxweyne siyaasadooda waxba kama muuqato mudana madaxweyne dhaqanka adiga la fariiso dhaqanka wax meel la dhig dhaqanka u jihee sida dalkan nabad loogu xasilin lahaa amni iyo barwaaqo iyo hodantinimana loo geyn lahaa mudana madaxweyne jareer wuxuu maanta u baahan yahay la fadhigaaga jareer wuxuu ka rabaa dhaqan toosan jareer waa dad nabadeed jareer ma ahan dad duulaan iyo dad dagaaleed ma ahan waad ogtahay adigan 70 ay wax kaaga dhiman yihiin waad ogtahay jareer inuusan ahayn dad dagaaleed dad arbusheed dad dhibaato wada inaysan ahayn jareer waad ogtahay lagaaga sheekeyn maayo oo cimrigaaga 70 kaas oo ku sii socda waad ogtahay jareer in ay yihiin dad barwaaqaha amniga iyo nabadda sidaas daraadeed jareer anigu maanta wax ma kaaga sheegay jareer waxaan ka rabaa inaan kaaga sheego oo kaliya dhaqankooda jareer xuquuqay tabanayaan cabashay yihiin xuquuqaada ka maqan dadka jareerta ah xuquuqaaday tabanayaan nabadoonnada cuqaasha dhaqanka jareer ayaa tabanayo maanta xuquuqaad badan ayaa kaga maqan dawladda aad adigu mas'uulka ka tahay ee ayaguna ay soo dhisteen sidaas daraadeed waxa waajib ku ah maadaama qiyaamaha adiga laga weydiinayo mas'uulkan oo nabigana uu ku yiri qof walba mas'uul wuxuu ka yahay waxa la raaciyay maalinta qiyaamana laga weydiinayo raaciyadan iyo dadkan aad qowsaarka u noqotay ee aad xaraga u qabatay hogaanka u qabatay mudana madaxweyne qiyaamaha adiga lagu soo fariisanaa ee wasiiro iyo xildhibaano iyo maxuu ahaay habarshiish iyo gacan saddexaad lama soo weydiinayo hogaanka dalka adiga ahaa qiyaamaha su'aal walba ee dalkan la rabo inta aad xilka haysid wixii ka dhacay xitaa adigoon ogeen adoo filla Soomaaliya dhex jiifto hadii gabar doolow ay ku dhimato bigayri sababin ay iskaga dhimato qiyaamaha adiga laga weydiinaa adigoo filla Soomaaliya dhex joogo mas'uulkii Soomaaliyeed ah gabadhan doolow ku dhimatay maxay u dhimatay sabab maxad oo warheeyaysaa lagu leeyahay mudana madaxweyne waad ogtahay amiirul mu'miniin Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardaa kaana yatafaqad ahwaal ra'iyati يعني wuxuu raadinayay dadka ayuu dhaxmariyay shacabka ayuu dhax socday xaaladahooda ayuu qiimeynayay mudana madaxweyne mimisa qofood imisa qoys ayaa Soomaaliya maanta baahi darteed caaw waxaysan karsanin lahayn maanta waxay cunin lahayn mudana madaxweyne ma ka warqabtaa diyaaradaad iska raacaysa xildhibaanaad la fariisanaysa wasiirada la fariisanaysa madax kala duwan oo caalamka la fariisanaysa ma ka warqabtaa waxa aad mas'uulka ka tahay sida ay mas'uul ugu yihiin sida ay u baaba'ayaan sida ay u dhimanayaan sida ay u xanuunsanayaan mudana madaxweyne ma ka warqabtaa isbitaalada ma booqataa wuxuu yiri ninka caafimaadkiisa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo rabo isbitaalada ha booqdo ninkii rabo baahi waxay tahay inuu ogaado buushashka ee dadka qaxootiyada qaabka ay ku nool yihiin ha fiiriyo mudana madaxweyne adiga mas'uulka ah dalkan adiga wax laga weydiinaya adiga ugu horeeyo awal shakhs la xisaabin doona qiyaamaha dalkan laga xisaabin doona adiga ugu horeeyo sidaas daraadeed dadkaaga dhaqankaaga hoos u fiir
نبي عليه الصلاة والسلام وحكوليه لا تنظروا إلى من هو فوقكم ولكن انظروا إلى من هو أسفل منكم فهو أجدر كرها فيرينينا إيهوس فيريا مدن مدحوينا هدي مروا البابا dadka ay ka dhaadhiciyaan intaan ganacsi ka sameeynayna intaan howlo ganacsi ka sameeynayna intaan howl dawlad hebel heshiis la galeynaa aad ku mashquulsho dadkaagi aad kaga mashquulsho inaad dawlad hebel aad heshiis la gasho dawlad hebel aad saxiix la gasho dawlad hebel aad u safarto dawlad hebel dalkeeda aad iskaga soo hoyato muddo isbuuca ama muddo bil ah kadibna fil Soomaaliya lagu soo galbiyo muddo 2 bilood aad iska joogtid mudana madaxweyne dadkii buushashka joogay dadkii dhibaateysnaa dadkii qaxootiga ahaa dadkii wax mahaysatada ahaa dadkii fuqarada ahaa ay baahi u dhimanayaan adigana fil Soomaaliya aad iska jiiftid habeen iyo maalin lagu leeyahay xasana waana cuuryaamiyay xasan waana cuuryaamiyay lagu leeyahay lagu soo habaara meel walba habaar kaaga soo dhacayo qiyaamaha maxaad la hortagi doontaa Allah subhanahu wa ta'ala laysa baynahu wa bayna Allah hijab ayu nabi alayhi salatu wasalam adiga iyo ilaahay qof gacan saddexaad idin dhaxayn mayso sidaas daraadeed sida adiga iyo ilaahay maalinta qiyaamo gacan saddexaad idin dhaxaynaynin hadda dadkaaga iyo gacan saddexaad idin dhaxaynin dadkaaga wax ka qabso dadkaaga wax ka dhigo wax way ka soo dhigteen madaxay ka soo dhigteen hogaankii dalkay ka soo dhigteen hadda dalkaaga wax ka dhigo mudan madaxweyne